mid ka mid a beelaha dega gobolkani awdal ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah u shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee waddani. munaasabaddani oo ka dhacday huteelka rais ee magaalada Buurama ayaa wax goobjoog ahaa waxgaradka aqoon-yahanka haweenka dhallinyarada iyo cuqaasha beeshani, iyadoona munaasabaddani ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa wax halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan. xisbiga guusha inaynu ku guulaysanno ayaan ilaahay weydiisanaynaa. xisbiga la bartay ee hadhayna waxaan doonaynaa wax walba hadduu abaareeyey oo waddanka abaari ka dhacday oo daacuun ka dhacay oo biyola-aani ka dhacday oo waxba ka qaban waayey cashar waxay noogu filan waxbaan qaban doonaa aday imika leeyahay wixii horaa lagaga kaaftoomaya inuuna hore wax u qaban. Lacagahay dadka ku kala jabsanayaan ay leeyihiin maanta waxaanu ku kala jabinaynaa maanta samaro waa mid qura mana kala maarmi karo habar cafaan iyo maxadcasa iyo makaayid waa laba nin oo walaala ah. xisbiga sharafta waa wadani baan leeyahay innagoo gacmaha isaysanna reer awdalow sidaan u dhannahay kulliga innagoo gacmaha isaysanna guusha aan siino la dareennahay dadweynaha qulqulaya sida daadka ee ugu dambaysay qaarna soo daba socdaan beesha reer dharaar yoonis cismaan khayr jibriil yoonis muuse makaayil ismuujinta ay ismuujiyeen aad baan ugu faraxsannahay tol ahaan baan ugu faraxsannahay dhaqan ahaan baan ugu faraxsannahay. waxaase ila digniina xisbiga kulmiye alla iska ilaaliyo $50 in qofka lagu cashuuro laba maalmood oo isku xigta gobolka awdal ubay ka dhacdo waxa weeye lowyacaddo taa waxaad ka qaban doontiin aynigaan idin sugaynaa in ummadda hantideedii guud la bililiqaysanayo dekeddii barbaroo u dambaysay dabadeedaasii muuqataa waxaynu badbaadinaynaa waxaan beddelka u rabnaa waa inaan waxaasoo dhan beddelno sicir bararka wax ka qabanno cadaalad darrada wax ka qabanno ee hadana hoos u dhigno kulmiye raad ku sii socda mu ahee mid ka soo socda baanaan arkayn waxaan aragnay dadmida iyo dalmida oo ku sii socda inay ka soo noqdeen ma hayno waxaan aragnay dad isjecel raadkii ku sii socday ma hayno wax ka soo socda waxaynu doonaynaa isbeddel baynu doonaynaa isbeddel dhaqaalaynu doonaynaa isbeddel waddankanaan ku samaynaanu doonaynaa isbeddel cadaaladeed baynu doonaynaa isbeddel bulshaynu doonaynaa isbeddel waxbarashaynu doonaynaa waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star magaalada Buurama.